boqorka Sacuudiga boqor Salmaan ayaa shirku doominayay kulanka golaha wasiirada maalinkii salaasadii sida ay sheegtay warbaahinta dawladda taasoo noqonaysa markii ugu horeysay boqorka Sacuudiga hal lagu soo warabo inuu qabto hawlgal si rasmi ah tan iyo markii la daweeyay boqorka Sacuudiga boqor Salmaan oo asidaystay jir ayaa laga dhaxarkay sawirada isagoo gudoominaya shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada kaasoo ahaa muuqaal laga soo duubay dhaxal sugaha boqortooyada maxamed bin salmaan ayaa sidoo kalena la arkay kulanmo isagoo ay wehelinayaan wasiirro kale oo sacuudiga ah oo uu ka mid ahaa walaalkii wasiirka tamarta amiir cabdicasiis bin salmaan goor hore waxaa la sheegay in boqor salmaan uu heli doono daryeel caafimaad sababo la xidhiidha caabuqa sambabada amiir maxamed bin salmaan ayaa markii dambe dib u dhigay booqashada rasmiga ah oo uu ku tegi lahaa jabaan xaalad caafimaad awgeed ilwareedyo ayaa goor sii horreysay u sheegay wakaaladda wararka ee reuters in amiirka dhaxal sugaa sidoo kalena lagu wado inuu booqdo shiinaha rabiil axmed diriye cba tv argeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121